madaxweynaha mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu waqti walba bilaabi karo dhoolatusyada military oo uu la sameynayo dalalka Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan haddii barnaamijka burburinta hubka nukliyaarka Kuuriyada Waqooyi aan horumar laga gaadhin. Bayaanuu ka soo saaray aqalka cad Arbacada ee madaxweynaha mareykanku ku cambaareeyey dowladda Shiinaha inay carqaladeynayso xiriirka mareykanka iyo Kuuriyada Waqooyi sabab la xiriira muranka dhinaca ganacsiga ee hadda ka dhexeeya dowladda mareykanka iyo Shiinaha. Madaxweynaha mareykanka ayaa sheegay in maamulkiisu ka warqabo in Shiinuhu siiyo xukuumadda Pyongyang gargaar iskugu jira lacag shidaal, walxaha loo adeegsado bacriminta iyo badeecooyin kale. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa beeniyey hadalka madaxweynaha Mareykanka isagoo jooga magaalada Beijing. Wuxuu wariyayaasha u sheegay inuu Mareykanku marka hore uu isagu seego ka hor inta uusan cid kale cambaaraynin gaar ahaan arrimaha Pyongyang. Hadalka madaxweynaha Mareykanka ayaa yimid hal maalin kadib markii uu xoghayaha difaaca Mareykanka dib u bilaabida dhoolatuska milatariga ee uu la sameynayo Kuuriyada Koonfureed. Asmaa Cabdikariin Axmed, Asmiin Dhalacag, Star TV.